magaalada Abuudwaaq ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaarayaan qoysas fara badan oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo ay xaaladoodu liidato. Wariye Bashiir Yuusuf Nadaara ayaa warkan ka soo diray magaalada Abuudwaaq. Waxaa sii kordhaya saameynta abaaruhu ay ku yeelanayaan nolosha dadka iyo dunyada ku nool gobollada Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Magaalada Abuudwaaq ee dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa soo gaaraya in ka badan kumanaan kun oo qofood oo ka soo qaxaya dhanka miyiga iyo tuulooyinka ku hareersan magaalada Abuudwaaq, kuwaas oo imanaya magaalada gudaheeda. Iyada guddiga gurmadka abaaraha ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a kaamamka ku yaala degmada Abuudwaaq, halkaasoo ay ku soo arkeen dad badan oo barakacyaala. Qaarkood waxay ka yimaadeen waddanka Kenya, halka qaar kalena ay ka soo barakaceen tuulooyin iyo deegaano hoos taga degmada Abuudwaaq. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii soo barakacay oo ka hadlaya dhibaatooyinka xagga nolosha ay saameynta abaaruhu ku yeesheen iyaga iyo markaasi xoolahoodiiba. Heeda oolihii dhaafeen oo qaxootiga ku soo darmaday, maqor baanu ka nimid, xoolihii waa naga dhammaadeen. Dowladdu iyo muslimiintu inay wax noo qabataan doonayneen. Waxaan ka nimid ceesha cusub, waana xoolihan haysana waa naga dhammaadeen. Waxaa nimid magaalada Abuudwaaq, hooyna kuma lihin, wax kalena kuma lihin baadiye. Ceesha cusub la dhahaan ka nimid. Waxaan cunsanaynaa hooy, waxaan cunsanaynaa waxaan qaadano, waxaan cunsanaynaa waxaan xirano. Hay-ad maana arkin, samafal maana arkin, wax waxba sii maana arkin. Ilaahay baan wax ka sugaynaa, gacantiisa waasac tahay. Ilaahay ka sokow, wax qaxooti ah oo qaxooti qaabilaya maana arkin. Hooy ma haysano, guryo ma haysano, waxaan haysana lama arko. Dhibkana ayaa Ilaahay inuu naga kafaala qaadaan ka baryaynaa, colaadda inuu naga kor qaadaan ka baryaynaa, abaarta inuu naga kor qaadaan ka baryaynaa. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baana abuurtay, xibnahanaga isaga isku aadiyey, isagaan irta ka sugaynaa. Ilaahay hana kafaala qaado. Qaxootiga kaamka Balgeesh waxaa igu soo biiray oo kor iga yimid meesha leedaha Kiyo 223 qows, annako eeka la cirsan waxaan ugu soo darmaday dadkii xoolaha dhaafeen. Waad arkaysaan habeenkii oo maalinkii waxaan ugu soo biirtaa 45 qows. Ilaah baan risa ka sugaynaa, guddiga gurmadka abaaraha ayaa baaq ku aadan in dadka laga soo gaaro u diray guddiga gurmadka abaaraha Galmudug iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aaday sidii wax loogu qaban lahaa dadka xoolahoodii ay ku dhammaadeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Marka guddiga gurmadka abaaraha ee maamul goboleedka Galmudug, kan federaalka, hay-adaha deeqda ilaaha baa bixisay, United Nations-ka iyo urur goboleedyadaba iyo beesha caalamkaba iyo dadka muxusiniinta oo waxhaysta oo kheyrka jecel oo deegaanka ah iyo jaaliyadahaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u naxariistaan gurmad degdegana lala soo gaaro. Dhinaca kale, qoysas xoolo dhaqata oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoole, ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Abuudwaaq iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo guddiga gurmadka abaaraha magaalada Abuudwaaq ay la kulmeen, isla markaana ay ka codsadeen in kaalmo bini'aadnimo loo fidiyo. Waxaana maamulka degmada iyo guddiga abaaraha oo iskaashanaya ay ku wareejiyeen lacag $1,000 ah dadka ka soo qaxay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoole. Lacagtii kunka ahayd oo aan isla qaadanay qoladaanadan maamulka iyo guddiga gurmadka abaaruhu, waxaanu ku wareejinaynaa $1,000 Muuse Geela Bulxan oo odayaalka ugu daaweyn guddoonka odayaalkana ah, isla wuxuu ku wareejin doonaa halkii barakacyaalkaasoobakacay oo qaylada noobaan aniguna ku wareejiyey. Waa intii tabartu noqotay, waxaanan codsanaynaa meelay ku noqonahayaan hadda ma jirto ilaa iyo xad nolol la arko. Waa kuwan dadkii ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Cayn ee soo gaaray magaalada Abuudwaaq. Anigu waxaanu nahay niman dhulbahanta ah. Waxaa la yidhaha aniga Yuusuf Maxamed Cali, waxaan ka soo guuray gobolka Buuhoole annagoo geelal iyo reerba. Reerihii markay noo socon waadeen jidkaanu kaga nimid, geelashii baa soo gudbay. Geelashii markaanu wareeg dheer soo aad iyo aad iyo aad ba geelash u dhintay, si foolxun bay u dhintay. Macaluul iyo gaajo labadiiba waa u dhinteen. Geelaas raggaa wada waa dhow, waa geelal fara badan.
رجع وذا يجيل بإيمان كواه كمعان رجع باهدرت يتقارب تر هذا حريد كما سلين نفلو بتجمل بشير يوسف نظارة تي في عالمي جاي كلسن وقوي جبل كجل جدود مجال هذا